waa hagaaga qiyaaray. Hadda waxaan ka baxnay magaalada Voi, waxauna tareenkani hadda ku sii socdaa magaalada magaalooyinka kale ee ku taala ee ku yaala inta u dhexeyso wadada Mombasa iyo Nairobi. Madaxweynaha ayaa hadda halkani khudbad ka jeediyey, waxa uuna la hadlay dadkii halkaas isugu soo baxay, waxa uuna u sheegay in tareenkani uu yahay mid taariikhi ah, waxa uuna baal dahab ka galay siduu sheegay taariikhda dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in Kenyaanka ay ilaashadaan hantidan. Amniga ayaa sare loo qaaday gobolkana, waxaan ku arkaynaa ciidamada booliska dalka Kenya oo aad u ilaalinaya ama roondooyin ku sameynaya wadooyinka uu tareenkani maraya. Tareenkani ayaa qaadan doono muddo 4 saacadood iyo bar ah, waa inta u dhexeyso magaalada Nairobi iyo Mombasa. Sidaad u jeedaan, waxaan indhahay ku arkaynaa quruxda iyo bilicda ay leedahay tareenka. Haddii aad saarantahay waxyaabaha kaliya aad arki karto waxaa ka mid ah, hadda waxaynu dhex maraynaa keynta Sabo is la yiraahdo, quruxda iyo bilicdeedana waad u jeedaan buurahaasi. Waxaana halkani aanu ku aragnay ciddooda kala duwan sida maroodiga iyo geriga iyo ciddooda kale ee ku dhaqan halkani. Tareenkani ayaa ah midka casriga ah ee laga hirgeliyo dalalka ku yaala Bariga Afrika. Haatan waxaa tareenka saaran qaar ka mid ah saxaafadda caalamka iyo kuwa isugu jira dalka maxalliga kasoo jeedo. Waxayna halkani wararkooda waxayna halkani ka sameynayaan ama ay ka tabinayaan wararka. Saad u jeedaan, waxaas ayaan hadda ku hayaa ama sawirka hadda idin muuqdo. Oo wadadaasi waa wadadii ugu horreysay, tareenkii ugu horreeyay ee Kenya laga hirgeliyo 122 sannadood ka hore. Tareenkaasi ayaa hadda ah mid u qaato 12 saacadood inta u dhexeysa Kenya iyo inta u dhexeysa Mombasa iyo Nairobi, balse tareenkani casriga aan hadda aanu saarannahay waxa uu qaadanayaa 4 saacadood iyo bar oo keliya. Waxaana halkii tareenba uu awood u leeyahay inuu qaado ilaa ku dhawaad 1,200 qof. Saa u jeedaan, haddii aan idinku celiyo bilicda iyo quruxda, waxaan haddu dhex maraynaa keynta la yiraahdo saafada Bari, halka geeska kalena ay marayso saafada Savo West iyo Savo East. Waa saafada Bari iyo tan kaleba. Daawadayaal, saad u jeedaan waa quruxda iyo waxyaabaha aad tareenkani aad ku dhex arki karto markii aad isticmaalayso oo wadadani tareenka qadkiisa aad isticmaalayso. Tareenka waxa uu leeyahay kuraas aad u wanaagsan oo aad u qurux badan, waxaana tareenkani uu kaa caawinayaa in aad maaragtay haddii aad ku dhex jirto aad madaxa yara dhigan karto adiga oo aan waxba dhibaha aad gelin. Waa horumar aad u weyn, waana mid taariikhi ah. Waxa uuna kusoo aadaya hal maalin oo keliya dabaaldega Kenya, intii Kenya aysan u dabaaldeganin 54 guuradii kasoo wareegatay kadib markii dowladda Kenya ay qaadatay xorriyadeeda. Tareenka dad fara badan ayaa saaran, saad u jidaan oo ay ka mid yihiin saxaafadda, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku jiro tareenka xiga, kaas oo isagu iyo saraakiishiisa dowladda ay qaadayaan. Saa u jeedaan, waa sabar qaadayaashii sabarada qaadanaya. Waxaan hadda kusii soconaa magaalada xigta ah Emali, oo ah muddo 1 saac aan ku qaadan doono, kadibna waxaynu tagi doonaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xarunta qadadka tareenada, halkaasoo madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta uu kula hadli doono 10,000 qof oo isugu soo baxay si ay ugu dabaaldegaan xafladani ama xariga looga jaray tareenkani. Tareenkani ayaa waxaa ku kacday lacag gaarayso 357 bilyan oo lacagta Kenya, oo u dhiganta ilaa 350 milyan oo dollar. Sida la og yahay, waxaa lacagtani Kenya amaahisay dowladda Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa mashaariic fara badan ka geysanaysa dalka Kenya, kanina waxa uu ka mid yahay qadadka tareenada. Qaabka uu dhisan yahay, miisas leeyahay, wax lagu cuni karo, kuraas fiican oo dadka soo jiidanayso, waxa uu sidoo kale fursad kuu siinayaa inaad aragto hawada banaanka ah. Hadda waxay tahay heerkulka waxa uu yahay 32 degrees Celsius, heerkulka banaanka ah. Marka tareenkan sidoo kale
waxay leeyahay mukayif ama air condition wax loo yaqaano waxana uu ku sahlaya inaad aragto haatan waxaan dhaxmareynaa keynta la yiraahdo Savo East hadii aad korka aragto waxaad arkaysaa meel dheer ah aan ka arkayaa hadda maroodiga buurtaasina waa Savo Taveta waa hagaag sidoo kale tareenkani xawaarihiisu wuxuu ku socdaa ilaa 120 kilomitar halkii socda marka waa mid aad u orod badan oo ka duwan tareenkii hore amniga tareenkan goobta uu marayana aad ayaa loo adkeeyey ciidamada dowladda kenya iyo ammaanka ayay sugayaan waxaa korkeena socoto haddii aad arki karto maadaama hadda iga yar dheer tahay balse mid ka mid ah diyaaradaha helikobterka ee booliska kenya oo iyagu la socdo tareenkani oo indhaindhaynaya maadaama madaxweynaha uu saaranaya si amniga loo adkeeyo waxaa tareenkani sidoo kale saaran saraakiisha dowladda kenya laga bilaabo madaxweynaha ilaa inta kale waxaynu dhammaantoodna u dabaaldegayaan maadaama mashaariicdan ay tahay mid ka mid a mashaariicda ugu weyn ay hirgeliso dowladda jubbaly madaxweynaha dalka kenya Uhuru Kenyatta iyadoo ay ka harsan tahay 2 bilood oo keliya doorashada guud ee dalkani kenya ka dhici doonto arrintani waxay noqoni doontaa mid ka mid ah mashruucyada ugu waaweyn oo dowladda jubbaly ay ku gasho waxa la yiraahdo ololaha doorashada marka mashaariic weyn waaye waana midda ugu weyna laga hirgeliyay dalalka ku yaala bariga iyo bartamaha afrika marka dowladdiisa waxaa la filayaa xilliga ololaha doorashadu hadda lagu guda jiro doorashadan ay ka harsan tahay 2 bilood in ay arrintani ay ku galaan ololaha doorashada balse halka mucaaradkan waxay sheegayaan in lacag fara badan ay ku baxday qarashkaasi oo aysan bixini karin dadka kenyaanka ah lacaga badanna ay ku baxayso tareenkani waa hagaa kuwani waxay ka mid yihiin qaar ka mid ah saxaafaddu sawirada qaadanaya tareenka iyo gudihiisa ayaan ku dhex jirno waxaana la socda madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta oo isna saaran tareenkani oo maanta uu xariga kaga jaray magaalada Mombasa waa hagaag daawadayaal dib ayaan idin kugu soo laaban doonaa haatan intaasi ayaan ku gabagabayneynaa facebook livekan ee bb c somali si aad u ogaato waxyaaba badana tareenkani ku saabsan waxaad nagala socon kartaa boggeena facebook aan ku leenahay ee bb c somali iyo sidoo kale boggeena barta internetka aan ku leenahay ee bb c somali .com iyo sidoo kale waxaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeena duhurnimo waxyaabihii ugu dambeeyey ku saabsan tareenkan casriga ee kenya ay hirgelisay maanta daahana laga rogay intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa facebook liveka